قدومي كحجان كصدحة حسب محافظة كلمية حسين هذا عدى أيام مركي ورئيس كهلا سياسيين اسكت ديجان يهين كنا سوتش هذا قبل هذا بريج الصومالي لان هو معلمي قدم بيا هذا لك كلا دون اسوي درسنا يي سياسيين تنو قاركود حلال هروج سوق بتن حكومة ذي كلا دم بيا هل كقارنا حلال هيان هاتن إيش تاسكت المامة وحلا جحما ذا وكان إيش قارن تنك هلا يا تا رأي قبل آدم كو حلال رأي رجوع ومدعي أفكود بالي حدي وحا ورت رجع هذلي يرجع وشوابي رجع مرك ورا حيل هين كري يرجع وشوابي وحد حيل هيا ويا يهرت الله بضعص وقت هاد يرتم حيا هاي ترجع حيلك هاي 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 ومدد الحيلك سوا هاي فكر كودي هذا الكودي ملك دي بنية قف كي مرك هاوش كود حشرينا اسنا فكر كيسو ملك دي بنية حساء هاته وقتي حكومة دان اللي هذا la dhalay ayo oo durba wax laga sheego arrinku ma gaarsiisana xilkuna waa meerto oo maalin banin baan nasiibkiisu uu noqonaya waana in la wada shaqeeyaa hadba ninkii markaa meesha jooga isagu hakaas asoon waayo isagu hays reeb hadduu doonayo waa la wada kari waayo laakiin waxa weeyaan in dee laakiin shirka jooga baa la shaqeynayaa inuu isaguna la shaqeeyo marka arimaasu saasay u dhacdhaceen dhinaca kale gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga kulmiye waxa wax laga weydiiyey inuu filayo in lagu soo dara liiska golaha xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne muuse biixi waxaanu kaga jawaabay taa waxaan ka leeyahay waxa weeyaan horta muuse biixi la hogaankii baanu ku wada jirreeyey dee wasiirada markii la sameynayay kolle dee talada waxaanu kulahaydo waa ka tashanayn soomaha taa horta waa mid ragga uu kolle xulay oo u xulay maxay ahayd tooy markaa reerka anigu aan ka hadlaya uu xulayna markii uu noo sheegay kolle anigu aad baan ugu qancay waxaana isleeyay waaba kaaga habboonaayeen iyagu qodobka labaad roobka markuu da-o dhulka jiilaal baa soo mara dabeetana roob baa ka dambeeya biyaha hore lagama cabo ma garata waa la isdhaafiyaa marka waxa weeyaan waxana waa calaf waxaan isleeyahay raggani hadeer fadhiya maanta inay aniga igaga haboon yihiin igagana waaya aragsan yihiin ayaanba aaminsanahayba aniguna horta sideedaba xilka waa naaba xilku waa dhib badan yahay ugu dambeyntii gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga kulmiye xuseen aadan cadde wuxuu ka hadlay xaaladda gobolkaasi sool gobolkan sool waxa weeyaan waa gobol aan la xaalad ahayn beriga sanaag iyo gobolkaniba lama xaalad aha xaaladiisu way ka duwan tahay gobollada Soomaaliland inteeda kale sababo badan dartood bay uga duwan tahay khilaafka xagga xuduudaha ka taagan ee Soomaaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyana waa mid siyaasado badanna way ku furaayeen ilaa iyo xukuumaddii Siraayo ilaa iyo kuwii ka horreeyeyna dadaalla intaa socday xukuumaddii Siraayana markii u dambeysay 30% meelaha wixii waxba la qabtay hadday tahay xagga maamulka iyo hadday tahay xagga waxqabadka kaleba haltana halkan qorshaha ka jira meeshaas waxay u baahan tahay xoojin iyo maxay ahaytay siyaasad gaar ah oo meersha loo kala ah dhan dee dagaal baa ka jira dhan waxaa ka jira maxay ahaytay khilaafyo fara badan oo dadka meesha degan oo dhibaantahay ay reera wax dhex mareen muddo dheer soo jiitamayeen Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.